guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee koonfur galbeed soomaaliya ayaa shaaciyey qaar kamid a kuraasta golaha shacabka baarlamanka soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay koonfur galbeed qoraalkan kasoo baxay guddiga doorashooyinka koonfur galbeed ayaa lagu shaaciyey ilaa iyo koob iyo toban kursi kuwaasi oo haatan qaar kamid a ay ku fadhiyaan mas-uuliyiin saameyn ku leh baarlamanka soomaaliya uuna uga horreeyo guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka maxamed sheekh cismaan jawaari

maamulka koonfur galbeed ayaa noqonaya maamulki labaad ee shaaciya qaar kamid ah kuraasta golaha shacabka iyada oo horay maamulka galmudug uu u shaaciyey kuraastii ugu horeysay ee golaha shacabka dhanka kale afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ee soomaaliya axmed safiina oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in doorashada golaha shacabka ee baarlamanka soomaaliya aysan dib uga dhaceynin afar iyo labaatanka bisha diseembar ee sanadkan kursiga koobaad waa hob boqol iyo labiyo sideetan hob labiyo afartan hob koob iyo afartan hob boqol iyo saddex hob boqol iyo toddobaatan hob boqol iyo koob iyo toddobaatan hob labo boqol iyo saddex iyo toban hob boqol iyo sideetan hob boqol kontan iyo afar hob boqol sideetan iyo sagaal hob boqol sagaashan <imitation> iyo saddex dhammaan kuraasidaas iyo odayaasha ku shaqo leh ha usoo diyaar garoobaan doorashada hadii ilaahay idhahdo waxaan halkan fariin uga diraynaa saddexda maamul goboleed ee hadhay ee jubbaland puntland iyo hirshabeelle inay kusoo dhaqsadaan liisaska kuraasta u horeeya doorashadana ay bilaabaan haddii ilaahay yidhahdo dhammaan doorashada dalku afariyo labaatanka decembar ka gadaal mari mayso insha allahu tacala maryan calli nur maarisa c p a t v Mordi